ilaahay oo geeka nu waafajiyay intaynu furno muqaayaddan oo ninka magacaabay by capital restaurant and cafeteri by capital muqaayashi leedahay mee way balajaro hotel oo jii falajar hotelkaasoo ku kooban sidaa qoob qeyb v i b e qeyb double room qeyboo single room yaa ka jar muqaayaddan geeka way bani dhaliiday intaynu furno mayla raayisa baydhow maadaama ammaansha faylay way bani yanii dhaliiday intaynu furno oo ka dhiirana alxamdulilaah geek way baan rowna maalintii furutaanshe aan rowna muqaayadda way baan furnay qof walba oo mayle raayis kastamarkan intiinu handhow ayna un furni way baan laka helay ayii shay raashinga laka hele way baan diyaarsan shaqaale oo sifayn hasiin dhowaayso siin diyaarsan xataa wayba sameeyane waloo takaway adoo idarowdo taleefon hadirsadaas raashinkeedan baahanta fidhigaa lakiin gasheene shaqaalo oo mayle raayis nin tarbiyaye jarta bismillahi ramaan raxiim awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan wadmo kasta rogan geeka may qayb galnahay furitaanka xaafladda lakadaa furaay maqaayid iyo hotelka by capital may kii horeytiyu qayb galow kulan qaaday sharaf geeka lansuubi shacab ka dhaqan magaalada baydhabo maqaayiddu may maqaayiddan ka horeytiy hase ahaatee may ku mid ataa maqaayidaha korre magaalada baydhabo taasna may muujiyaase ahaan horumarkii astaanta nabadeed oo koonfur gabeed soomaaliya ka tallaabsatay muujiyaasa dhammaan ummadda koonfur gabeed soomaaliya kasta roomi lahaa horumar fayla dadkii furdana may lahaa ilaahay siin malkiin siin barakaay may suubidana waddanka may kordhidana wallan baahna inta ilaha ka kordhii ganacsigna qayb ku yaa horumarka dalka iyo qayb ku yaa barnaamij cusubalaa ku kordhi oo magaaladan baahnahay by capital restaurant cafeteri dad khibrad lehna rogan haddana kolley inagii odayaalkii dhaqanka digli murufle yelinin kuweri dad ilaa dhowrka qofood ee qeybeledkii ganacsatadii ilaa mas-uuliyiintii dhammaantii oo barogan may lahaa mabruuga lahaa baarka kolley kaniyo ahaan oo kale ku badan oo sifaylan ka caweysado yaa kolley tabaana